halkani waa telefishinka caalamiga ee universal studio ku yaala magaalada london daawadayaal meel kastood naga dheehanaysaan ku soo dhowaada barnaamij ka mid a barnaamijyada gaarka ah ee aannu markaa uga hadalno arrimahanu isleenahay markaa waa ay taagan yihiin oo daawadayaasha telefishinka caalamiga ee universal suurtagal ayay u tahay inay universal ay la wadaagaan barnaamijkani waxa uu ku saabsan yahay hadalladii maalmihii ugu dambeeyaba ee ku saabsanaa dhinaca baarlamanka iyo mowshinka dalka soomaaliya marka la fiiriyo dhibaatooyin xoogle ayuu soo maray tan iyo intii dowladdii dhexe ay burburtay wixii markaa ka dambeeyey dowlado ku meelgaara iyo dowlado dhexe oo federaala ayaa dalka soo maray laakiin mar walba waxaa jirtay arrimo ay dadku mar walba ka warsugaan oy ka ducaysan jireen oo ah in ismaandhaaf uu ku yimaado hoggaanka sare ee dalka waxaa horey u dhici jirtay in madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraashiisu ay isqoomaan marka laga soo bilaabo 2000 ee laga jooga iminka 18 sannadood dowladihii dalka soo maray ee kumeelgaarka ahaa iyo weliba kuwii aan kumeelgaarka ahayn madaxweynayaashu iyaga ayaa xulo ra-iisul wasaarayaasha sida caadada ahaan jirtay kadibna way isqoomi jireen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu markaasi soo xulo taasoo dadku ay uga barteen dowlado badan laakiin marka la fiiriyo dowladda iminka jirta ee sannadka iyo bilaha ee madaxweynaheeda la doortay 8 February 2000 iyo weliba 17 oo sannadkii tegey iyo ra-iisul wasaarihiisu marna isma aanay qoomin oo waxaa loo arkayay inay tahay dowlad iyada wada socota laakiin haddii horey looga bartay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inay isqoomaan arrinku iminka waa uu ka duwan yahay marka la fiiriyo xaaladda ka taagan dalka soomaaliya baarlaman ayaa jira isagu golaha shacabka ee magaalada muqdisho fadhiista oo ka kooban guddoomiye iyo 2 ku-xigeen iyo guddiyo kala duwan oo markaa baarlamaanku uu ka kooban yahay iyo weliba intaasiyo oy dheer tahay xubnihii kala duwanaa oo guud ahaanba gaaraya 275 wax badan ayaad maqasheen mowshin ayaa baarlamaanku u wadaa kaasi oo ka dhana xukuumadda markaasi jirta dadku waxa ay odhan jireen mowshinka ay xildhibaanadu keenaan aad buu u dhib badan yahay waan aqoonsannay ee maana la ka joojiyo mar walba waxaa jiri jirtay in mowshinku uu ka yimaado xagga baarlamanka isagoo ku wajahan xagga dowladda laakiin marka aad fiirisid iminka xaalka maalmaha ugu dambeeya jiray waa uu ka duwan yahay kaas marka la fiiriyo waxaan maalmihii ugu dambeeyay dhegaheenna ku soo dhacayay in mowshin uu jiro ay wadaan qaar ka tirsan xubnaha baarlamanka ee dalka soomaaliya kaasi oo ka dhana guddoomiyaha baarlamanka lafahantiisa mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari raallihada daawadayaal haddaba su-aasha taagana waxa ay tahay maxaa kalifi kara in xildhibaanadii laftoodii qaarkood ay iyagu noqdaan kuwo iyagu mowshin ka keena guddoomiyaha baarlamanka dabcan faahfaahimo badan ayaa dadka daawadayaasha iyo qof kasta oo maqla arrinkani u baahan yahay sababta keeni karta arrintaasi marka la fiiriyo 48 saac ee u dambeeyey waxaa la hadal hayay qaarkood mowshinku inuu istaagay oo uu meesha ka baxay qaarna waxay hadal hayeen in mowshinku uu gaaray tiradii la rabay in markaa mowshin ay keeni karto laakiin arrimahaasi oo dhan marka laga yimaado ayaa marka la fiiriyo fiidnimadii 2016 bisha maarij waxa isagu shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho guddoomiyaha baarlamanka dalka soomaaliya mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari waa ninka isagu la sheegay in mowshinka ka dhanka laga keenay maxay tahay sababta looga keenay mowshinka tiradii la rabin ma dhan yahay mase ma dhamma waa sidee xaalka soomaaliya yaa ishaysta oo isku dheggan ma dowladda iyo baarlamanka ma shakhsiyaad gaar ah intuba waxay u baahan yihiin in laga jawaabo laakiin barnaamijkan loogama wada jawaabi karo maxaa yeele suurtagal nooma noqon barnaamijkan inaan ku helno guud ahaanba hoggaanka sare ee dalka soomaaliya marka hore shirkii jaraa'id ee magaalada muqdisho ka dhacay ee guddoomiye maxamed sheekh cusmaan jawaari iyo wariyaheenna cabdicaliis okay ayaannu soo gudbinaynaa
guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya maxamed cismaan jawaari oo goor uu shir jaraa'id ku qabtay xarunta villa hargeysa ee magaalada muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xaruntii golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata xukuumadda federaalka ee soomaaliya, waxaana uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha soomaaliya in uu ka dambeeyey in ciidan gaar ah oo dowladda ka socda ay la wareegeen xarunta baarlamaanka. waxa uu tilmaamay maxamed sheekh cismaan jawaari in arrintaasi ay ka dambaysay kadib markii mooshin ay ka keeneen xubno ka tirsan baarlamaanka soomaaliya, waxaana uu sheegay in mooshinkaasi uu ahaa mid jaban oo aan u dhammaystirneyn codkii loo baahnaa. maxamed cismaan jawaari ayaa si faahfaahsan uga hadlay ujeeddada oo u qabtay shirkiisa jaraa'id, isagoona shaaca ka qaaday in xarunta baarlamaanka ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya. mooshinka isaga ah hal qof baa ka dhinaaday, saa daraaddeed marxaladii koowaad ma uusan marin, marxaladii labaadna looma gudbin oo ahayd in laga hadlo nuxurkiisa. waxaase meeshuu ku haray sida hadda qaanuunku u yahay, guddiga joogtadana ay hubiyeen, guddoonkii oo isku dhanna meesha ay joogeen oo qireen oo ay ku baareen, alxamdulilah. waxaase xusid mudan, ujeedada ma aha jawaari meesha laga qaado, ujeedada waxaa weye anigu marinkii waayo oo lagu baabi'in lahaa in loo fahmo, in lagu baabi'in lahaa, lagu burburin lahaa baarlamaanka oo uu noqdo mid aan jirin, ama taariikhdii uu soo maray baarlamaanka sideedaad in laga dhigo ayaa cad, in la kala diro, golaha shacbigana uu markaa noqdo mid oo aan shaqayn karin, xilkiisana gudan karin. arrinta aan u sheegay waxay tahay saldhigga dowladda waa golaha shacabka. golaha shacabka, shacabka soo doortay, codkii shacabku ku hadlayaa, haybadda shacbiga lagu cayaaraya qof alle qofkii doonayo inuu golaha shacbigaasi khalkhal geliyo. xildhibaanaanu nahay, ra'yi baan leenahay, waa doodnaa, cod baan ku kala baxnaa. waxaase hadda dhacday oo aan aad iyo aad uga xumahay in lagu kaco, in baarlamaankii golihii shacbiga oo ah laantii sharci dejiska oo dejinta ee soomaaliya oo madax ka madax bannaan dhammaan laamaha kale, in lagu soo ay xukuumaddii ama laantii fulinta ay weerar ku soo qaaday oo ay mooshinadan iyada ay daba joogto, oo haddii alla ku ruhay ujeeddadana ay tahay in baarlamaankaasi uusan noqonin mid shaqeeya. waxaana sababay arrimo aniga aan diiday inaan saxiixo oo ka hor imanayay nidaamka, mabda'a iyo ammaanada naloo dhiibay. in aan saxiixo aan ka diiday ayaa soo kiciyay arrinta tani. ujeeddada ma aha jawaari meesha laga leexiyay, waa ujeeddada waxaa loo jeedaa waa burburin lagu wado golaha shacabka. dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, kuwa mooshinka keenay iyo kuwa aan keenin, dhammaan waxaan ku baraarujinayaa min fadlakum ixsaanakum, jawaari waa qof beritu ka tegi karaa, anigana ma ihi qof kursiga isku dejinaya, qof kursiga marta awoodda ku dhegdhegaayo ma ihi, laygumana soo barbaarin. laakiin waxaan walaalayaalow kulligiin idinka codsanayaa, min fadlakum ixsaanakum, xildhibaanadiina saa u dhan tihiin, burburka ha laga ilaasho golahan. afhayeenka baarlamaanka soomaaliya maxamed cismaan jawaari oo sii hadlayay ayaa sheegay in dhibaato kasta ee ka dhalata ciidanka la dul dhigay xarunta baarlamaanka ay mas-uuliyaddeeda qaadanayso xukuumadda. arrinta kale oo hadda la ii soo sheegay waxay tahay in golihii shacbiga meeshii xaruntiisii ay xukuumaddii la wareegtay ay ka qaaday dhammaan boqol iyo dheeraadkii ciidankii meesha joogay aqlabka siday oo u tababarnaa difaaca baarlamaanka in laga wareejiyey ciidamo kale ka amar qaadanaya laanta fulinta in meesha la keenay. dhibaatada meeshaas ka dhacdo waxaan caddaynayaa, haddii wax dhibaato ah ka yimaadaan aniga iyo dhammaan martaa guddoonka iyo guddiga joogtada mas-uul kama nihin. waxaa mas-uuliyaddeeda toos u qaaday ra-iisul wasaaraha oo bixiyey amarkaasi in baarlamaanka lala wareego. taa ayada ah shacbiga ha ogaado, baarlamaankii golihiisii gacantayada kuma jiro, waxaa la wareegay ra-iisul wasaaraha, amar uu bixiyey ayuu ciidan meesha ka dhigay. cabdiaxiis ibraahim axmedoke, TV Universal, magaalada muqdisho. wahagaag haddaba markii uu hadlay maxamed sheekh cismaan jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya, oo uu ka dhawaajiyey arrimaha aad daawateen oo aad dhegaysateen ay ka mid tahay in ciidamo ay ku wareegsan yihiin oo ay haystaan xarunta baarlamaanka ee ku taalla magaalada muqdisho ee agaarka taallada sayid maxamed cabdulla xasan, isagoo markaasi sheegay guddoomiyaha baarlamaanku in ciidanka yimid ee cusub ay ka amar qaataan ee dhinaca ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya
ayaa goor dhoweed xarunta taliska ciidanka booliska kumanda bolosiya ee magaalada muqdisho oo aan ka fogeyn xarunta baarlamaanka lafahanteeda waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiiru dowlaha dhinaca amniga ee dowladda federaalk ee dalka soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed waxayna wax kama jiraan ku tilmaameen in ciidan gaarihi ay galeen oo ay qabsadeen xarunta baarlamaanka ee magaalada muqdisho ku taalla ee dalka soomaaliya haddaba shirkoodii jaraa'id iyo siday u hadleen waa sidan halkan waa taliska ciidanka booliiska soomaaliya goor dhow waxaa shir jaraa'id si wada jir a ugu qabtay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska waxaana ay sheegeen inaanay jirin wararka sheegaya in xarunta baarlamaanka soomaaliya ay la wareegeen ciidamo gaara waxa ay xuseen in ciidamadaasi ay yihiin kuwa booliisa oo ay wasaaradda amniga ku amartay in halkaasi la geeyo si loo adkeeyo amniga baarlamaanka warar ayaa soo baxayay oo sheegaya in ciidamo halkaa la dhigay islamarkaana baarlamaanka ay joogaan ciidamo sida uu sheegay guddoomiye jawaari oo baarlamaanka soomaaliya guddoomiye u ahnaa waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha in halkaa ciidamo uu geeyey balse shir jaraa'id uu goor dhow halkan uu ku qabtay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xasan macalin xuseen waxa uu ku beeniyey wararkaasi oo uu sheegay in ciidanka baarlamaanka la geeyey yihiin ciidamo caadi ah oo ka tirsan kuwa booliiska soomaaliya loona geeyey in amniga ay sugaan arrintaas arrin waxba kama jiraa waaye baarlamaan la qabsaday ma jiro ciidanka booliiska soomaaliyeed annagoo maxaa la yidhaahday wasaaradda amniga oo anigi hadda aan ka ahay kusimaha wasiirka wasaaradda amniga ahna wasiir dowladaha wasaaradda amniga si loo sugo maxaa la yidhaahday nabadgelyada ciidanka booliiska soomaaliyeed oo ku ammaanan hawshiisa iyo waxqabadkiisa iyo amniga sugitaankiisa oo uu koow ka yahay kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka maadaama uu furmay in la adkeeyo xarunta baarlamaanka uu ku shiro la adkeeyo sidaa daraaddeed maanta saacaddu markay ahayd sideeddii ama labadii duhurnimo ayaan taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed u yeeray waxaana ku amray in uu xoojiyo ciidanku xoojiyo xarunta baarlamaanka soomaaliyeed si loo sugo maxaa la yidhaahday xildhibaanada amnigooda xasilintooda iyo nabadgelyadooda marka ujeeddada intaas ayay ahayd dhib kale ma jiro maxaa la yidhahda waana shaqadeenna waaye booliiskiina wuxuu ka mid ahay hay-adaha amniga oo wasaaradda hoos yimaada marka si khalad a yaan loo fahmin dadweynaha waxaan u sheegaynaa arrintu inaad sidaas tahay waa amar ka soo baxay wasaaradda amniga ee soomaaliyeed booliiskana uu hoos tago dhankiisa taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya jeneraal bashiir ayaa hoosta ka xariiqay inay adkaynayaan amniga baarlamaanka xildhibaanaduna ay ku yihiin kuwo qaaliya taas iyadoo laga duulayana halkaas la geeyey ciidamo booliisa oo markaa lagu xoojinayay kuwii horey u joogay sida uu hadalka u dhigay siyaasadda taagan oo hadda socota waxaa waajib noqotay ciidanka booliiska inuu tallaabo qaado kordhiyo ciidankii baarlamaanka joogay ciidanka aanu keenna waa ciidan takhasus le waa ciidanka birmadka booliiska dib u baar waad arkaysaan inaanu xoojino ciidankaas kusoo xoojino ciidan kaloo birmada intii aanu islayn waa laga maarmi karaa inaanu ka saarno waxay naga tahay xoojin teeda kaleto ciidanka booliisku ma aha ciidan faction u adeega maaha ciidankan wuxuu adeegaa ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan xildhibaanaduna waa xildhibaanadii matalaya ummadda soomaaliyeed oo dhan ay waajib muqadasa tahay in aanu hubinno inay waajibaadkooda u gutaan si saliim ah oo nabadgeli ay ku jirto ciidanku waa dhaqdhaqaaqaya maxaa ciidankan meesha looga qaaday ciidankata meesha laga qaaday ciidan military a lama keenin ciidan niisa a lama keenin ciidan amisona lama keenin ciidanka booliiska dhaqdhaqaaqiisa caadiga ah wey waxaan oran karaa marka taasoo wax internal operation ah ama arrin booliiska dhexdiisa khusaysa wey inaanu awood u leenahay inaanu ku xoojinno meeshaanu rabno meesha howlgallada aanu samaynayna waa sidoo kale wey in meel laisugu tago taasaan rabaa inaan dadka ogeysiiyo taasaan rabaa inaan shacabka ogeysiiyo cabdiasiis ibraahim axmed okay t v-ga universal muqdisho
wahagaag daawadayaal waa telefishinka caalamiga ee universal studio london iyo barnaamijka gaarka oo ku saabsan arrimaha aad iminka dheehateen ee ku saabsan siyaasadda dalka soomaaliya. hadalka maxamed sheekh cusmaan jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka dalka soomaaliya, uu ku sheegay in mowshin laga keenay kadhana laakiin aan tiradii buuxsamin, iyo isagoo sheegay in ciidamo cusub oo aan ahayn kuwii hore u ilaalin jiray xarunta baarlamaanku ay yimaadeen, kuwaasi oo uu sheegay inay ka socdaan dhinaca ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya, iyo intaa kadib isla markiiba inay shir ku qabteen xarunta booliska kumanda bluzia magaalada muqdisho ee wasiiru dowlaha dhinaca amniga ee dalka soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliska, iyagoo sheegaya in ciidamadaasi aanay ahayn sida loo sheegayo balse ay yihiin kuwa dhinaca booliiska ka socda. haddaba waa su'aal iyo jawaab, laakiin arrinku halka uu saldhigayo aan la ogeyn. daawade fikirkaaga fayow ka dhiibo qaabka iyo sidaad u aragtid in arrimahan murugsan ay yihiin iyo sida xalku uu ku jiro, xalka allah awoodda leh ayaa haya. laynka ugu horeeya telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. calaykum asalaam waraxmatullah. hawa kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid? magacaygu waxaa la yahay xaliima cali maxamed. haye, wallaahi waa weyna waa weyna walaashi dowladda soomaaliya, waan fura baynu ka taaganahay. waa gartay waxbaa bidhaamayaba. haye, maxaad islaadmuslimiin war wadanka waanu ku dhiman dibadda dowladda noo dhaliyeen oo isqabsigan iyo washinkeenka iyo bakeenka na naga daayeen, mise waanu habarayn gebigeedaba la waayo gebigeedaba. xaliimo, markaad fiirisid iminka ma isleedahay arrimahan hadda taagan ee waa la xalin karaa markaad waayo arrimadaada aad fiirisid? wallaahi walaalo ilaahda iga sarreeye, nimankan waxaan ka fahmaya maanta soomaali ma garanay, waxaan ka fahmi karaa ma jirto soomaali. soomaali waxay noqotay waa dalkii wareeriyey, madaxdooda waxay noqotay waa dalkii wareeriyey, wax isqabaala u xallin karaa, waxaan la xallin karin ma jirto. ee inta ilaahay ka maqnaan oo isu soo maqnaan dalaban hayska daayeen oo dadka wadnihiibana qadcabadiina dhame jeelina ka buuxna dayacii baraf baa nagu dhammaanay maalin walba markaan waxba idin bidhaamayabay maalinba babala oogaya war cadow baa ku jira, war cadow baa ku shaqaysanaya, balaaya ku shaqaysanaysa intay rag noqdaan oy dad noqdaan filinimada hayska qaadeen. aad iyo aad aad baad u mahadsantaa xaliim, waa ku mahadcelinayaa. laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waalaykum salaam. ha walaal, waa kusoo dhaweynaya, magacaaga halkaad joogtid? maxamed cali maxamed allow. maxamed cali maxamed, ka waran xaalka dalka soomaaliya iminka, barnaamijka waa dheehanaysa. wallaahi cagmadino arrinta orgii ka weynaa la yidhi. haye, arrintan waxaa isku haysta waa qadar iyo imaaraadka. waa gartay, marka waxaad moodaa meesha inay qadar ku raysay. adiga markaad fiirisay arrintaas see ula socotaa, bariga dhexe maa joogtaa adiga? haa, anigu bar dhexe ma joogo, waxaan joogaa yurub magarad. haye, laakiin waddamadaas aad ka shaqayn jirtay? ahay, haye magarad. haye, marka arrintu maroortay ogeya ka weyn arrimankan saddexda ay arrinta waa ka weyntahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha. marka hadday ka weyn tahay, sidee lagu soo dejin karaa arrinta oo caadi looga dhigi karaa oo nidaamka dowladnimo iyo heykalka jira loo sixi karaa ay kula tahay? wallaahi waxay ku xiran tahay ninka muxuu ahaa la yidhaahda master farmaajo inuu arrinta isagu xalliyo. aad iyo aad aad iyo aad, madaxweynaha ayaad u jeeddaa? haa, madaxweynaha laga rabaa inuu solution keeno, arrintu waa arrin siyaasadeed oo dibadda ka socota.
waagaag aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida aad fikirkaaga uga dhiibatay barnaamijkeenan tooska iyo universal t v iyo studiaha london. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, waa kusoo dhaweynaya t v-gaaga, waa dheeriya. Magacaaga halkaa joogto walaalo? Aha, idir cod walaal, maa magaalada Birmingham ee wadanka u k ayaan joogaa. Magacaana? Magaceyga aamina sahra la yidhaha. Ma la socotaa siyaasadda soomaaliya iyo xaalkeeda? walaal, siyaasadda soomaaliya iyo xaalkeeda waa la soconnaa, dhiig karaan qabnaa, sokor aan qabnaa, madax xanuunaan joognaa, qurbaan joognaa, waan rafaadnay, waan saxariirnay, habeen walba weji cusub, habeen walba maskax horle, habeen walba dulmi horlaa u soconnaa. Biliis aan biliis, nimankan madaxda sare wadanka la leeyahay ujeedo kaley leeyihiin. Ha naga daayeen baarlamaanka qasqasaadda, ha ka daayeen dowladda qasqasaadda, ha ka daayeen dalka dumiska, ha ka daayeen carab iyo imaaraad iyo balaayo iyo lacag qaadasho iyo laaruus ay ku jiraan. Biliis aan biliis, ha na daayeen, ha na daayeen. ciidamada baasay may shubteen, ha naga shubteen, ha kula dagaalameen nimanka cadowgooda. Dawaari waa nin odaya, waa nin madaxa, waa nin soomaali, waa nin wadari ah. Aamina Sahro, aad baa u mahadsan tahay. Laakiin ciidamada soomaaliya soo isku mid maaha, ciidamadu marka la fiiriyo ma kala duwan yihiin bay kula tahay? cad ma dhige, ciidamaa haystay meesha, ammaankeeda waa sugnaa, dhibaato kama taagneen. ujeedada maanta ciidan horle loogu soo weeraray dulmi iyo daraa la raadsan yahay. laaluusha ay xaaraana la qaatay, ha nalaga daaya biliis, ma rabno. aad baad u mahadsan tahay Aamina Sahro oo joogta Birmingham. Waa ku mahad celinayaa laynka kale ee telefoonka. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. cad ma dhiga, waan ku salaam walaal. aad iyo aad, mid lamid aan kuu soo gudbinaya, magacaaga halkaa joogta walaalo? abo london aan joogaa, waxaa la dhahaa shukriye. codkaaga kor u qaad, telefoonka ku dhowow. waa sidee xaalkaagu marka aad barnaamijka caawa aragtay, ka waran? wallaahi abo, wadan soomaali wixii ku mahmaahdaa nabaraa filajin lagama fiigo. codkaaga wuu fog yahay adoo weliba london ila joogee, waa sidee? si fiican hadda miyi maqashaa? ha hadda okay, hadda okay, haye. soomaalida wixii ku mahmaahdaa nabaraa filajin lagama fiigo, ma fahamtay? aad baan u fahmay, haye, maxaa la filayay? waxaana filaynin maanta iyadoo soomaaliya kala qaybsanaantaas ay ka jirto. waa gartay, macnaha dakadii berberana xaaladeeda sidaan ayay tahay. waa gartay, waa sheeko siyaasadeysan. madaxda soomaaliya waxaan dhihi lahaa oo aan kula talin lahaa, khilaaf maanta uma baahnin, khilaafka joojiye. waagaag, khilaaf uma baahnin. waxaana filaynin in maanta ay isqabqabsadaan baarlamanka soomaaliya, inay isqabqabsadaan maana filaynin. maanta waa in loo istaagaa badbaadada dalka, shacabka waa in loo istaagaa. dalkeena waa ujeedin maanta sida uu yahay, sida naloo kala qaybiyo waa ujeedaa. ma aha maanta inay madaxda soomaaliya isku laabato. waagaag, aad baad u mahadsan tahay adigoo london jooga. dabcan mar kale ayaad dhammaystiri doontaa hadalkaaga haddii alla ka dhigo. laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waalaykum asalaam waraxmatullahi. ha walaal, waa kusoo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogtid? cabdinaasir axmed maxamed. xaggee joogtaa cabdinaasir? soomaaliya muqdisho. ka waran, muqdishoaad joogtaa adigu guriga ummadda, xarunta baarlamanka ma ka fog tahay degaan ahaan? ha, degmada wasiir baan joogaa. haye, seed u aragtaa, waad la socotaa arrimaha jira soomaha? aad iyo aad. haye, ka waran, bal ka waran muqdishoaad joogtaaye. anigoo barnaamijkan wuxuu kusoo aadayaa xilli oo baarlamaanka go-aanay ka gaareen barnaamijkii berbera, berbera badda. waa gartay. marka barnaamij siyaasadeysan waa, waxaan u fahmaynaa in baarlamaanka laga mashquulinayo arrimaha dalka soomaaliya. waa gartay. marka waxaan leenaa madaxda, waxaan usoo jeedinaynaa madaxweyne hadda ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka aad ka dhex tirtay, sidaa ujeedno Jawaari wuxuu ka cabanayaa xukuumadda. waa gartay. marka madaxweynaha waxaan usoo jeedinaynaa inuu arrintan go-aan uu ka gaaro si taqsiix. yacni arrintan aad hadda ka dhigawaajisay inuu go-aan ka gaaro madaxweynuhu? madaxweynuhu inuu go-aan ka gaaro oo dhex galo xukuumadda iyo guddoomiye Jawaari. adiga oo shacabkii ka mid a oo Muqdisho degan, shacabka Muqdisho degan iyaga laftooda maxaa la gudboon mar haddii arrimuha murugsani ay ka jiraan magaalada Muqdisho, xaruntii dalka Soomaaliya? inay kusoo baxaan, isku soo baxaan, isoobax sameeyaan oo arrintan, arrin sidaasaysan waa arrin oo dibadda ka imaaday u egtahay. aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya adigoo jooga wadajir oo barnaamijkana ka qayb galay, sida aad sheegtana xoogaal u ah halka ay sartu ka qurunsan tahay. laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وكسود وينو يا مقع عاقي يالكا جوكتو لال نظر لانا لغاسة وعيا ومحمد من اللي جيرها دعاك مدد حالات دا كتير تمغدشو ملاسو عطا مساء انا دوحي وديد دونتا ميا ادو وينو على سعدا هيه ليه ورطة دباتا جرتو وعلى دريمي حالات ودن كتا جرتو يضو محي ودن كتا دريمي ان xaaladda ay aad u adag tahay oo gacmaha sheeyay haday mar yimaadaan waxa la dareemaa in noocyadan hadda dhibaatoan mushinadan iyo madaxda inay iska qabsato oo wax harto iska caadi ah waa gartay laakiin mar hadii arrinka sidaa u yahay haddana waxa meesha ku jirto qilaafyadan markii staan u yimaadaan waxa dareemaysaa halkii la rabay in la sam in la gaaro in laga soo daalay oo kadib ay dibadda u soo baxday waa gartay mar hadii ay saastay warka waxa loo baahan yahay tala iyo tusaale marka anigu waxaan dhihi lahaa maadaama waddanku dhibaato ku jirto dhibaatada loogu saaro madaxda ugu sarreyso waa inay tanaasul samaysaa waa gartay sawaari waa nin oday ah waqti badan soo shaqeeyey maantana ugu hadlay si fiican ugu hadlay daraadna ugu hadlay waxyaala qaarkood waxaa dareemaysaa mar haddii laga gudbiyey motion uu mar hore yiri motionkii wuu jabay koobii sagaashan cod uu noqday halkii la doonayay inay ahaato sagaashan iyo laba cod in laga soo gudbiyo saa darteed motion labaad waxaa la keeni karaa buu yiri lix bilood kadib inta ka horeyso wax motion ah ma jiro wuxuu qaatay sharci dastuuri ah saas darteed halo a waa ku maqlayaa saas darteed mar labaad maanta haddana inuu yidhaahdo asagoo sharci dastuuri isticmaalaya waxaan ogolahay in codkii sagaashan iyo labo laga soo dhigo oo hal lagu soo darto waxaa dareemaysaa waxyaabo isbarbaryaacaya inay jiraan oo marna dastuuri la cuskanayo dastuurkii la isticmaalayo marna xaal mas-uul la raadinayo mar hadday saasi tahay baasha faraha intay ka bixi lahayd waddankana qalqalka uu kusii zaa'idi lahaa waxaan tala soo jeedi lahaa master jawaari waxaan dhihi lahaa nin waxaa tahay waqti badan siyaasaddu kusoo jiray tanaasul sameeyo waddan waxaa ka timid oo hore u maray oo tanaasul la sameeyo dadka hadday isqabsadaan arrinka qof hadduu arrinsi ka noqoto wuxuu qaataa tanaasul waxaan doorbidi lahaa inuu odayga sameeyo tanaasul waddanka dhibaatada hadda uu ku jiro uu ka saaro oo magac uu ku yeesho uu xoogaa baasha uu baneeyo si waddanka uu xaaladiisa isusoo hagaagi lahaa laakiin markaa fiiridid taadaas aad leedahay ee ha baneeyo isagu hadalkiisa haddaad daawatay waxaa ku jira anigu shaqsi baan ahay xilka waan hayay waana ka tegi karaa laakiin waxaa loo baahan yahay in wax walba dhinaca nidaamka loo mara ayuu ku yidhi adigu taa ma diidantahay kula tah taa ma diidani laakiin nidaamka marma wuxuu sheegayaa in uu yidhaahdo gadoomiyaha codkii wuxuu noqday ko iyo sagaashan saas darteed bahalkii wuu burburay motionkii lix bilood kadib wax lagama keeni karo marna inuu yidhaahdo miya dastuurka miyuu qabaa in waxaan ogolahay na hadda soo dhammaystira sidii haddana wax qaan laisku leeyahay oo kale sagaashan iyo laba hadda ka soo dhigta aabay hadalkii hore uu dhahay lix bilood kadib wax motion laga keeni kara ma lah hadda anaga hadalka hadda aan daawanay oo aan daynay waa hadalka ah in waqtigii aysan buuxinin shuruuddii laakiin waxaa la eegayaa qaabka iyo sida ay wax noqdaan laakiin isaga sida aanu ka arkaynay hadalkiisa waxa uu u muuqday inuu rabo in wax walba nidaam la maro dabcan dhinaca kalena in nidaam la maro way rabaan marka nidaamka la marana waxa laabayaa ma jiri karaan oo aan nidaamka u degsan dalka soomaaliya waana ku mahad celinayaa adigoo jooga dalka holland oo barnaamijka igala qayb galay daawadayaal waa telefishinka caalamiga universal studio london iyo barnaamijka ku saabsan xaaladda dalka soomaaliya iyo muushinka maxamed sheekh cusmaan jawaari uu sheegay in isaga laga soo diyaariyey laakiin waqtigii aan u dhammaanin iyo hadalkiisa shirka jaraa'ida oo ah in isaga shaqsi ahaan uu ogol yahay in wax walba la maro dhinacna uu ku baaqayo in dalka loo hiiliyo dhinacna uu sheegay in ciidamo ka socda ra-iisul wasaaraha soomaaliya ay iyagu qabsadeen xarunta baarlamanka laakiin hadal shir jaraa'ida oo ay qabteen waqtigaa kadib wasiiru dowlaha dhinaca amniga ee dalka soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliska janaanka ugu sarreeya jenaraal bashiir ay ka dhawaajiyeen arrinku inaanu sidaasi ahayn waxaan jeclahay markan inaad ila daawataan anigoo ah cagta xaajo studiaha london fadhiya iyo adinkoo dacallada adduunka ee naga dheehanaya marka hore maxamed sheekh cusmaan jawaari iyo wariyaheenna cabdicasiis okay iyo weliba hadalka xigaya oo ah
shirka jaraa'id ee wasiir dowladaha dhinaca amniga iyo taliyaha booliiska oo isku xiga, taasoo su'aal iyo jawaab isu noqonaysa. Bal hadda aan eegno qayb walba ama qol walba ee qaabka iyo siday u hadashay daawasho wacan. gudoomiyaha baarlamaanka soomaaliya maxamed cismaan jawaari oo goor dhow shir jaraa'id ku qabtay xarunta villa hargeysa ee magaalada muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xaruntii golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata xukuumadda federaalka ee soomaaliya, waxaana uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha soomaaliya in uu ka dambeeyey in ciidan gaara oo dowladda ka socda ay la wareegeen xarunta baarlamaanka. waxa uu tilmaamay maxamed sheekh cismaan jawaari in arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii mooshin ay ka keeneen xubno ka tirsan baarlamaanka soomaaliya, waxaana uu sheegay in mooshinkaasi uu ahaa mid jaban oo aan u dhammaystirnayn codkii loo baahnaa. maxamed cismaan jawaari ayaa si faahfaahsan uga hadlay ujeeddada oo u qabtay shirkiisa jaraa'id, isagoona shaaca ka qaaday in xarunta baarlamaanka ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya. mooshinka isaga ah hal qof baa ka dhinaaday, saa daraaddeed marxaladii koowaad ma uusan marin, marxaladii labaadna looma gudbin oo ahayd in laga hadlo nuxurkiisa. waxaas meeshuu ku haray sida hadda qaanuunku u yahay, guddiga joogtadana ay hubiyeen, guddoonkii isku dhanna meesha ay joogeen ay qireen oo ay ku baareen, alxamdulilah. waxaase xusid mudan, ujeedada ma aha jawaari meesha laga qaado, ujeedada waxaa weye anigu marinkii waayo oo lagu baabi'in lahaa in loo fahmo, in lagu baabi'in lahaa, lagu burburin lahaa baarlamaanka oo uu noqdo midaan jirin, ama taariikhdii uu soo maray baarlamaanka sideedaad in laga dhigo ayaa cad, in la kala diro, golaha shacbigana uu markaa noqdo mid oo aan shaqayn karin, xilkiisana gudan karin. arrinta aan u sheegay waxay tahay saldhigga dowladda waa golaha shacabka. golaha shacabka, shacabka soo doortay, codkii shacabku ku hadlayaa, haybadda shacbiga lagu cayaarayaa qof alla qofkii doonayo inuu golaha shacbigaasi khalkhal geliyo. xildhibaanaanu nahay, ra'yi baan leenahay, waa doodnaa, cod baan ku kala baxnaa. waxaase hadda dhacday oo aan aad iyo aad uga xumahay in lagu kaco, in baarlamaankii golihii shacbiga oo ah laantii sharci dejiska oo dejinta ee soomaaliya oo madax ka madax bannaan dhammaan laamaha kale, in lagu soo ay xukuumaddii ama laantii fulinta ay weerar ku soo qaaday oo ay mooshinadan ayada ay daba joogto, oo haddii alla ku ruhay ujeeddadan ay tahay in baarlamaankaasi uusan noqonin mid shaqeeya, waxaana sababay arrimo aniga aan diiday inaan saxiixo oo ka hor imanayay nidaamka, mabda'a iyo ammaanada naloo dhiibay. in aan saxiixo aan ka diiday ayaa soo kiciyay arrinta tani. ujeeddada ma aha jawaari meesha halaga leexiyay, waa ujeeddada waxaa loo jeedaa waa burburin lagu wado golaha shacabka. dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, kuwa mooshinka keenay iyo kuwa aan keenin, dhammaan waxaan ku baraarujinayaa min fadlakum ixsaanakum, jawaari waa qof beritu ka tegi karaa, anigana ma ihi qof kursiga isku dejinaya, qof kursiga marta awoodda ku dhegdhegaayo ma ihi, laygumana soo barbaarin. laakiin waxaan walaalayaalow kulligiin idinka codsanayaa min fadlakum ixsaanakum, xildhibaanadiina saa u dhan tihiin, burburka ha laga ilaasho golahan. afhayeenka baarlamaanka soomaaliya maxamed cismaan jawaari oo sii hadlayay ayaa sheegay in dhibaato kasta ee ka dhalata ciidanka la dul dhigay xarunta baarlamaanka ay mas-uuliyaddeeda qaadanayso xukuumadda. arrinta kale oo hadda la ii soo sheegay waxay tahay in golihii shacbiga meeshii xaruntiisii ay xukuumaddii la wareegtay ay ka qaaday dhammaan boqol iyo dheeraadkii ciidankii meesha joogay aqlabka siday oo u tababarnaa difaaca baarlamaanka in laga wareejiyey ciidamo kale ka amar qaadanaya laanta fulinta in meesha la keenay. dhibaatada meeshaas ka dhacdo waxaan caddaynayaa haddii wax dhibaato ah ka yimaadaan aniga iyo dhammaan martaa guddoonka iyo guddiga joogtada mas-uul kama nihin. waxaa mas-uuliyaddeeda toos u qaaday ra-iisul wasaaraha oo bixiyey amarkaasi in baarlamaanka lala wareego. taa ayada ah shacbiga ha ogaado baarlamaankii golihiisii gacantayada kuma jiro, waxaa la wareegay ra-iisul wasaaraha amar uu bixiyey ayuu ciidan meesha ka dhigay. cabdiasiis ibraahim axmedoke tv universal magaalada muqdisho. halkan waa taliska ciidanka booliiska soomaaliya. goor dhow waxaa sii jira ay si wada jir a ugu qabtay wasiir dowladaha wasaaradda amniga soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska, waxaana ay sheegeen inaanay jirin wararka sheegaya in xarunta baarlamaanka soomaaliya ay la wareegeen ciidamo gaara. waxa ay xuseen in ciidamadaasi ay yihiin kuwa booliis ah
oo ay wasaaradda amniga ku amartay in halkaasi la geeyo si loo adkeeyo amniga baarlamaanka. Warar ayaa soo baxayay oo sheegaya in ciidamo halkaa la dhigay, isla markaana baarlamaanka ay joogaan ciidamo, sida uu sheegay guddoomiye Jawaari oo baarlamaanka Soomaaliya guddoomiye u ahna. Waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha in halkaa ciidamo uu geeyey, balse shir jaraa'id uu gordhow halkan uu ku qabtay wasiir dowlaha wasaaradda amniga Xasan Macalin Xuseen waxa uu ku beeniyey wararkaasi oo uu sheegay in ciidanka baarlamaanka la geeyey yihiin ciidamo caadi ah oo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, loona geeyey in amniga ay sugaan. arrintaas arrin waxba kama jiraan waaye, baarlamaan la qabsaday ma jiro. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed annagoo maxaa la yidhaahday wasaaradda amniga, oo aniga hadda aan ka ahay kusimaha wasiirka wasaaradda amniga, ahna wasiir dowlaha wasaaradda amniga, si loo sugo maxaa la yidhaahday nabadgelyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku ammaanan hawshiisa iyo waxqabadkiisa iyo amniga sugitaankiisa oo uu kow ka yahay. Kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka maadaama uu furmay in la adkeeyo xarunta baarlamaanka uu ku jiro la adkeeyo, sidaa daraaddeed maanta saacaddu markay ahayd 8:00 ama 2:00 duhurnimo ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed u yeeray, waxaana ku amray in uu xoojiyo ciidanku xoojiyo xarunta baarlamaanka Soomaaliyeed si loo sugo maxaa la yidhaahday xildhibaanada amnigooda xasilintooda iyo nabadgelyadooda. Marka ujeedada intaas ayay ahayd, dhib kale ma jiro. Maxaa la yidhaahdaa waana shaqadeenna waaye, booliiskan wuxuu ka mid yahay hay-adaha amniga oo wasaaradda hoos yimaada. Marka si khalad ah ayaan loo fahmin, dadweynaha waxaan u sheegaynaa arrintu inaad sidaas tahay, waa amarka soo baxay wasaaradda amniga ee Soomaaliyeed, booliiskana uu hoos tago. Dhankiisa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya General Bashiir ayaa hoosta ka xariiqay inay adkeynayaan amniga baarlamaanka, xildhibaanaduna ay ku yihiin kuwa qaaliya, taas iyadoo laga duulayana halkaas la geeyey ciidamo booliisa oo markaa lagu xoojinayay kuwii hore u joogay, sida uu hadalka u dhigay. Siyaasadda taagan oo hadda socota waxaa waajib noqotay ciidanka booliiska inuu tallaabo qaado, kordhiyo ciidankii baarlamaanka joogay. Ciidanka aanu keenna waa ciidan takhasus leh, waa ciidanka birmadka booliiska dib u baar, waad arkaysaan inaanu xoojino ciidankaas kusoo xoojino ciidan kaloo birmada, intii aanu islayn waa laga maarmi karaan oon ka saarno, waxay naga tahay xoojin. Teeda kaleto ciidanka booliisku ma aha ciidan faction u adeega, maaha ciidankan wuxuu adeegaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Xildhibaanaduna waa xildhibaanadii matalaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ay waajib muqadas ah tahay in aanu hubinno inay waajibaadkooda u gutaan si saliim ah oo nabadgelyo ay ku jirto. Ciidanku waa dhaqdhaqaaqaya, maxaa ciidankan meesha looga qaaday? Ciidankata meesha laga qaaday? Ciidan militari lama keenin, ciidan niisa lama keenin, ciidan amison lama keenin, ciidanka booliiska dhaqdhaqaaqiisa caadiga ah. Waxaan oran karaa marka taas waa wax internal operation ah ama arrin booliiska dhexdiisa qusaysa, inaanu awood u leenahay inaanu ku xoojino meeshaanu rabno. Meesha howlgallada aanu samaynayna waa sidoo kale in meel laisugu tago. Taasaan rabaa inaan dadka ogeysiyo, taasaan rabaa inaan shacabka ogeysiyo. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Muqdisho. Wahagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal Studio London iyo barnaamijka tooska aad u dheehanaysaan ee aad ku dhehateen arrinka ku saabsan guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Jawaari iyo khudbadda uu jeediyey shirka jaraa'id uu kaga hadlay xaaladda jirta, iyo weliba wasiir dowlaha dhinaca amniga iyo weliba taliyaha booliisku iyaguna kadib hadlay. Arrinku waxa uu ku saabsan yahay ismaandhaaf jira oo ah waa sidan iyo waa sidan. Dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxay aaminsan yihiin ismaandhaafku inuu ku batay, laakiin wejigiisu uu ka duwan yahay wejiyadii hore marka la fiiriyo. Xalka Ilaahay baa haya, balse daawade fikirkaaga fayow ka dhiibo sidaad u aragtid in guntintan iminka taagan looga gudbi karo. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hawa ku soo dhaweynaya, magacaaga halkaad joogto walaalo? Cabdirashiid baa la yidhahda, waxaan joogaa Norad England. Cabdirashiid, ma la socotaa xaaladda ka jirta dalka Soomaaliya iminka? Aada iyo aada baan ula socdaa. Maxaa kaaga baxay? Waxaa iga baxay xukuumaddu inay rabto inay wareeriso oo ay baarlamaanka ka dhigto baarlamaan aan shaqaynin, oo waxay rabto ay marsato heshiisyada ay dowladaha la soo gasho, cid hor istaagta inay ka ilaaliso. Arrintan maanta dhacday ee ciidamada laga qaaday meeshan waa arrin cad. Wasiirka hadlay iyo taliyaha hadlayna waa isku
faris weeyaan, waayo ciidamadii hore u joogay ee tababarka qabay ee sida gaarka xildhibaanada loola shaqeeyo uga soo faray ayaa laga qaaday. Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay. Iminka markaynu dheehanaynay ciidankii hore u joogay, waa runta waa ciidan la tababaray oo ammaanka baarlamaanka ayay qaabilsanaayeen xaruntiisa iyo xildhibaanada. Taliyaha booliiska iyo wasiiro dowlaha amniguna waxay ka dhawaajiyeen in go'aankani uu ka soo baxay wasaaradda amniga si loo sugo xildhibaanada nagu qaaliga, sida uu ka dhawaajinaya taliyaha booliiska jeneraal Bashiir iyo weliba mudanaha kale ee wasiiro dowluhu. Arrintaas maxaad adigu aad ku beenin kartaa bay kula tahay? Horta anoo ixtiraamaya wasiirka iyo taliyaha booliskaba, waxa weeye arrintan waa iska cadda, ciidamaha loogu talagalay. Midda kale wasiirka iyo taliyahaba laysal wasaaraha xukuma, waxa weeyaan amar uuna ogeyn iyo kuma fulin karaan. Arrintan xagga guud bay ka socotaa, laakiin annaka dibadda haddaan joogno waanu ku daalay arrintan. Wahagaag, halkaa haddaan kaa dhexgalo Cabdirashiid, adoo raalliya horey ciidan baa u joogay, muran baa dhashay, mooshin baa la keenay, rag baa isriixriixaya. Ciidankaasi markii ay nabadda ay ahayd guriga ummadda dhexdiisa way ku filaayeen, laakiin haddii guriga ummadda dhexdiisa la isku jiirayo, ciidankaas sooma baahna ciidan kaloo lagu xoojiyo. Waa sidee xaalkaasi? Laakiin ogow, hadda mid xusuusa cagmandhigow, guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu dhi ciidamadii hore waa laga qaaday, ma joogaan meesha, ciidamo hor la keenay. Marka taasaa keenaysa difference keenaysa. Midda kale, guddoomiyaha baarlamaanka waxa lagu haystaa waxa weeyaan waxyaala ayuu ka diiday dowladda inuu u saxeexo, waa inaad hadalka hoos loogu dhaadhacaa. Laakiin taas, Cabdirashiid, annagu ma hayno in waxyaaba la diiday, isaguna waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa la i weydiiyey, waana diida ma oranin. Marka taas oo uma baahna inaanu barnaamijyo kale uga qayb galno si aan u ogaano markay soo baxaan ilaa caawa ilaa baritoole. Aad iyo aad in aan waqti siina way u baahan tahay, laakiin dadweynaha gudaha jooga ka hor yimaadaan oran lahaan waan ku boorin lahaa, waayo annagu dibadda waanu daalay, ciyaalada iyadayaan waddanka geyn lahayn, dib baa naga taagan. Dadkan meesha jooga ee saddexda nin ay meesha haystaan, ciyaaladoodu dibadda geysteen. Annaka haddaan Soomaali nahay, 27 sano ayuu dhibna haysaa. Dhibkaa inaan ka baxnaan rabnaa, waxaan rabnaa dad u kaca waddanka oo Soomaalinimo aaminsan baan rabnaa, oo qabiil iyo waxan iyo waxan ay ku dhex jiraan oo dhan laga baxo. Aad baad u mahadsan tahay Cabdirashiid, adoo jooga waqooyiga England. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawa, kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaa joogtid? Magacaaga Abubakar baa la yidhahdaa, Nairobi jooga. Abubakar, Nairobi aa joogtaa, geeska Africa. Xaalka geeska Africa waa la socotaa, balhaye hadalkaaga ii bilow. Niyahow, meeshan waxaad moodaa meel ay laba maroodi ku dagaalayaan, ma garatay? Haye, laba marood haddii dagaalaana xaalku ma fiicna. Xaalku waxa waaye shacabka ku dhib qabo. Waa gartay. Meeshaan waxaa ku dagaalamayo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanku maxay sanad kadib maxay isku haystaan mudday bay wada joogeen? Niyahu, araa badan baa isku dhacdhacayso. Mar waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu u keenay guddoomiyaha baarlamaanka barnaamij ah mooshin muddo isi inaan laga keeni karin baarlamaanka iga ansixi. Haye, mar kaleeto waxaa lagu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka laftirkiisa ayaa uu hoos ka watay mooshin ra-iisul wasaaraha lagu ridayo markuu Mareykan ku maqnaayo qorshahaas diyaariyey. Marka waa mufasiriinta wararka fasirta warkooda waa kaasi? Haa, marka mufasiriinta markaan ka gudubno, maxaa yacni haddii xataa muran jiro se ee loo baahan yahay in lagu xaliyo, dabcan ka soo qaad haddii qiiq baxaya dabaashidan, dabcan dabaashidan lama diidana, khilaaf waa jira, maxaa lagu xalin karaa Abubakar? Khilaafku in lagu xaliyo sida sharciga ah, nin walba waxa waaye sharciga degsan salaaxiya uu leeyahay iyo meel walba nin walba uu ku maamulo awooddiisa. Arrimaha baarlamaanka aniga waxaan qabaa baarlamaanka dhexdooda loo daayo. Ogana Maxamed Cusmaan Jawaari, haddii mooshin laga keenay, mooshinkaasi hala xaqiijiyay inuu sharciya, hadduu sharciya yahay hortaga baarlamaanka, hadduu ka fakadayna waa guddoomiyaha baarlamaanka, hadduu ka faka waayana waa xildhibaan caadi ah. Waa gartay. Laakiin xasaradda hadda taagan ee laleeyahay ciidankii ilaaladii la qaaday, mar maanan qaadan mid baan kusoo darnay, waxaad moodaa meesha inuu buuq soo socdo, qoladii ra-iisul wasaaraha xaggiisa lagu tuhmayo, qoladii guddoomiyaha baarlamaanka, nin walba ajendiisa biritool inuu meesha la tagi doono oo buuq hadduu dhaca la jiifyaana banaan buuqa lagu joojinaa lee maran lee buuq hadduu dhici waayana, dee waxaa la ansixinay ajendihii kaleeto oo ciidankaasi aad moodo in baawar kaleeto meesha uu ku qarsan yahay. Dabcan waxaa anigu aan qabaa
ama dad badan oo kulamid ay qabi karaan in labada ciidanba ay ka socdaan Soomaaliya oo ciidan ajnabiya aan weli la sheegin. Ciidankaasu ma noqon karo mid u daneeya mustaqbalka mar dhow iyo mar fogba ee Soomaaliyeed, maadaama ciidan Soomaaliyeed wada yihiin? Saad u aragtaa Abukar arrintaas? May waa sax, laakiin meeshaan weligeed booshi dhici jiray, baarlamaanka waa lagu buuqi jiray, waxbana ciidan lama farageli jirin. Haye, ciidankii joogi jiray unbaa hawshiisa qabsan jiray, baarlamaanka ayaga isku buuqi jireen, waxbaana ka soo bixi jiray. Marka aniga waxaan isleeyahay, waxaas soo duuduub, waqtigan lagu jiro waa waqti kala guur ah, ummadda Soomaaliyeed duuq uma baahno. Ra-iisul wasaaraha waxaa lagu tuhmaanin aqoonyahana oo shacabka soo baxay, Jawaari waa nin degan. Marka dadka inay u tanaasulaan, ay niijabka ka daayaan, xukuumadda hadda challenges kala haysto ood maqlaysid BB Wall nimanaha kusoo duulay, siyaasada kale oo qasan baa jira, waxaas inay iska daayaan, ay shacabka u tanaasulaan, sharcigan u kala baxaan. Haddii ra-iisul wasaaraha ama gruubkiisa ay adkaadaan, alxamdulillah, haddii laga adkaado rabbil caalamiin. aada u mahadsanta Abukar, adigoo jooga Nairobi oo ku mahadcelinaya weliba xilligaa dambe. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magacaaga halkaa joogtid? Walaal, magacaygu waa Cabdiqaadir Cumar Cabdille oo jooga Geneva, Switzerland. Soo dhow Cabdiqaadir, ma la socotaa xaaladda baarlamaanka Soomaaliya iyo hadallada ugu dambeeyey? Waa la socdaa xaaladda. Walaal, aniga horta ma fiicno in la isqaqabsado, waana ka xunnahay maanta inay waagaag. Cabdiqaadir, Geneva waa ka go'ay, waa soo laabanaya biidnillaahi kariim. Universal T V studio London, si toosa barnaamijka aada u dheehanaysaan oo ah mowshinka la sheegay inuu ka dhan ahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo shir jaraa'id qabtay, iyo weliba wasiiru dowlaha amniga iyo taliyaha booliiska oo shir jaraa'id qabtay oo hadalladooda iska soo horjeedaan. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, waa kusoo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogta walaalo? Magacaygu Xallaa Shiilaani, waxaan joogaa waddanka Holland. Soo dhawow, seed u aragtaa arrinka taagan? Wallaahi arrinka taagan arrin aada u qasban waaye. Guddoomiyaha baarlamaanka saacad ka hor u hadlay, warkiisuna wuu caddeeyey, wuxuu dhahay wadda laygu maraayo waa waddadan wax aniga Jawaari loodan leeyahay maaha. Arrinta jawaabta ee wasiiru dowlaha amniga iyo taliyaha booliiska iyada ka waran? Wallaahi wasiir dowlaha warkiisana waxa waaye, waxaaba qalad ah ciidan oo baarlamaanka loogu talgalay iyagoo meesha joogaan, maxaa ciidanka loo keenay baarlamaanka qolo kalo kusoo duulaysa lagu soo xoojinayaa? Waxay kuleeyihiin ciidankaas hore u joogay midkaana wasaaradda amniga ayaa go'aamisay, maadaama baarlamaanka laftiisa arrintu ka taagan tahay. Arrinta adigu jeelani ma ku qancilaada? Wallaahi waa ku qancilaaya, waxaan ugu qancilaaya dowlad alla dowladdii lasoo dhiso hal sano ama bilooyin markay jirto, maxaa mooshin loo keenaa? Kaas hore socodkii waddankii markii la arko waxtarkii bulshada shacabkii oo daaleen qurbii oo lagu daalay ayaa waxaa la keenayaa mooshin. Mooshinka dhibka waxaaba ka socdo waa mooshinkan dastuurka Soomaaliya lagu soo diray, waa maxaa yeelada dadka markay soo tirsamayeen oo xildhib jeelaani. Mooshinka lagu sheegayo wax kale maaha, waxa waaye xubnaha baarlamaanka ee rag iyo dumar ee jira haddii ay ciladu timaado ama wax u yimaadaan in waxaa laga hadli karo oo wax la saxiixi karo, waxa afka qalaad loo yaqaan petition, oo kadibna uu ka doodi karo baarlamaanku. Laakiin tuhun ayaa jira dadka Soomaaliyeed ay qabaan, tuhunkuna ma fiicna oo waa laga fiican yahay shakiga oo yaqiin baa ka fiican. Tuhunku waxa uu yahay xildhibaanada baarlamaanka ee rag iyo dumar markii la dooranayay inaan nidaamkii laysku dooran jiray lagu doortay sida la sheegay, laakiin xildhibaan kasta uu afgubgub wax la yiraa u bixiyo si uu xildhibaan u noqdo. Marka afgubgubkaasi wareysiyo aan la yeelanay xildhibaanada qaar oo aan toos u weydiiyey waxay sheegeen arrintaasi inaanay jirin, laakiin waxaa muuqata oo dad badana ay qabaan oo Soomaaliyeed oo qaarkood ay dhici karta barnaamijka caawa inay ka qayb galaan, in xildhibaanadu markoodii horeba ay xildhibaanimada ku galeen inay lacag dhiibeen si uu xildhibaan u noqdo. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, baaci mushtarka ma jiro guriga ummadda oo qofku faa'iido doon maaha, laakiin in sababta loo galay ay tahay in mowshino la keeno magacyo kala duwan leh si halkaa afgubgub uga yimaado. Afgubgubka af soomaaliga markaan kuusii fasiro inay yacni xoogaa jeebka uu ugu shumo, arrintaa ma qabtaa? Dad badanoo qaba fikirkaas oo barnaamijyo hore ku sheegay. Aad arrintaas waa qabaa, because lacagta ay ku galeen xildhibaanimada qofkii waxaa laga qaaday oo laga yaabaa 20,000-30,000. mooshinkanba waxayba u keenaanba markay dowladda sanad ama waxyaa oo bilooyin ama 2 sano ama sanad ay bare dhisanaato
in lacagtaas ay u soo noqdaan. Teeda kale lacagtaas ma hayaan dadkan oo hadda buuqa wado, lacagtan waa dad banaanka ayaa ataa kuleen ku wado, sida Imaaraadka camal, sheekadan DP World markii hadda la keenay mooshinkan ayaantan dhan hore waa loo adeeg door bishii hore miyaa maaqaana la sheegayay wixii hadda way soo wada baxeen. Marka ani waxaan qaba marka maqashi markaa aragtid sidau ra-iisul wasaaraha uu hadlaayo afmacaanadiisii dad waxa sidoo dadku ugu sheegaayo ni waxaa leedahay ninka wadanimadu way ka go-antahay, Jawaari sidoo kale, Farmaajo sidoo kale. Marka maxaa keenay inay sanad markay jirtaba ay mooshin dowladda ee ka keenay xildhibaanada ama ay iska qabsadaan? Adduunku waa horumaray, wadamada aan joogno dadkan 114 qur-aanka lagu dhaariyey, islaamaan nahayleena 100% diin aan sheegana, haddana diintii ay kutaabka ay ku dhaarteen ma ku dhaqmayaan. Wadamada gaalada aan joogno diintooda ayagoo aaminsan ay haddana dhaartooda gacmaha kor utaagaan, haddana wixiina hooshoodna waa watan wax isku dhegdhegaay ama wax isqabsanaya ma jiro. Teeda kale wadamada qaarna waxa waaya ra-iisul wasaare madaxweyne ka ah, ra-iisul wasaaraha hooshii soo wataa, ninka boqorka hooshii soo wataa. Teeda kale mooshin yaa laga keenaa? Horta mooshin waxaa laga keenaa qofka hooshiisa gudan waayo. Jawaari ma howlgab hooshiisa gudan waayo, ma howlgabnima loogu keenaya? Maxay tahay? Waa fahmi la'aana. Marka dadka kafee wadan Soomaali inay horumarto ma rabaan. Aad iyo aad jeelaaniyow jahawareeraa jira jawaabta aan sugno. Aada u mahadsanta oo ku mahad celinaya waqti qaaliyaan ku siiyey. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyo Soomaaliyeed. Magacaaga hooyo Soomaaliyeed, xagee joogtaa walaal marka? London. Ma la socotaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya adigu? Waxaa isoo geliyabu waaya qadka inaan ka hadlo maba jeclaan. Haye, ka waran intii karaankaaga xaalku waa sidee? Waad maqlaysay? Wallaahi cad ma dhigow. Waxaa la dhahaa wadar iyo waaxid keeba waalan. Haye. Reer wasaaraha waa reer wasaarahaynii, madaxweynaha waa madaxweyneynii, guddoonka baarlamaanka waa guddoonkeenii, dalka waa dalkeen. Laakiin reer wasaaraha meeqa dhibaato ayuu isu biyey oo dalka dhegaheenna ku dhexaysa annagoo London ku nool. Taa ma caddayn karno. Dabcan sida hadda aan wiilka jooga Nairobi ka sheekeynayna mufasiriinta dadka wax fasiraya warkooda ma raaci karna anagu, maxaa yeele waxaan rabnaa wax cad oo muuqda. Waayahay hadda markaan kasoo qabto baarlamaanka iyo dowladda yaa qubad leh horta oo weyn. Baarlamaanka iyo dowladda, baarlamaanku waa qaybtii sharci dejinta, waa xildhibaano, waa sharci dejinta ahayd oo dowladdooda soo saartay. Xildhibaanadana qaar ka tirsan baa dowladda wasiirra ka ah. Okay, cagma dhigo ninka baarlamaanka Jawaari markaan dhegaystay mas-uuliyiintii loo dirayna oo waxaa xoojinaynaa ciidamada dhahayna markaan dhegaystay, ilaahay baa igu daariyay shacabka Soomaaliya dad walaalaana, dowladdu waa dowladdeedii, baarlamaanku waa baarlamaankeenii, labada dhinacna waa dhinaceeni, bal cabira keebaa sax ah keebaa qalab ah, cabir fiiriya hadalka bas dhegaysta. Okay, Jawaari wuxuu yidhi waxaan ahay nin shaqsi ah, waa bixi karaa laakiin ilaahay baa igu daariyay wuxuu yidhi dalka arrintiisa meel ha la saaro oo ha laga dhaso. Marka shacabka ayuu la hadlayaa? Ayuu la hadlayaa. Agma dhigo Universal waa midka jecel midnimada Soomaaliya, kastoo aqoonyahan ah ama qof kasta hooyo Soomaaliya oo wada dhibanna dalkeeni waa jecelna, waayaha seebaa horumar ku gaarna, seebaa ku soconna waa male. Hadda waxaa lagu leeyahay ciidamaha lasoo qaada baarlamaanka lasoo ciidanka Soomaaliyeed cagma dhigo ciidankeenii baarlamaankeenii Soomaaliya ma baarlamaanka yaatiba noo soo guuday. Aad baan ku fahmayaa difaaca waa maya baarlamaankiis la hadli karaa feer cagma dhigo baarlamaanka markuu fadhi oo mooshin laga keeno Jawaari santuuqa halkaas in la dhigo oo baarlamaanka codaynaho gurida markii ilaahay dartiisa loo hadlo si fiican. Arrintan muranka iminka jira carab iyo ilkaba way isqoomaan oo maalintii adiga laftaada waxaa laga yaabaa weegii laba jir inaad isqaniintid, mana jecelid inaad isqaniintid, sidee lagu xallin karaa bay kula tahay? Xalka ilaahay baa haya waa ognahay, laakiin maxaa isleeda, maxaa taladaadu tahay? Jawaari haddii oo codkiisii inuu baarlamaanka joogo oo codkaas u saabaxana uu fadhina, hadduu usaabixin uu waxa waa nin weyne oday ah. Si fiican. Laakiin ilaahay baa igu dhaariyay ciidan in la kaciyo oo baarlamaankii Soomaaliyeed la geeyo oo la burburiyo oo xoog iyo qubad hadda dalkii 2019 burbur ku jiray, haddana dib xoog iyo
xukuumadda loo suubiyo cagmadhigo masaxa mase waa qalad ilaahay. Arrinkaasi ma wanaagsan in hore loo socdo ayaa qof kastaa qabaa, kana daawanaya iyo qof kasta ka siyaasiga in hore loo socdo ayaa la qabaa, maaha in gadaal loo socdo. Marka ugu dambaystii fikirkaaga ii sheeg. Fikirkaygu wuxuu yahay dalka maanta wuxuu taagan yahay in la isku jiido, waa gartay, in maslaxada la raadiyo, waa dalka iyo dadka laga shaqeeyo, in dadka dhiban oo tahriibayaasha, dadka dhiban oo waayeelada wadamadan joog, dadka dhiban oo banaanka ku baahan, dowladda aan wada fiirsanayn, ilaahay hanoo dhaartay, hanoo nasaxay, hanaga daysa waxaan wayna dhibe. Aad baa umahadsantahay. Waxaan rajaynayaa inay hogaamiyayaasha dalku ay barnaamijkan dheehanayaan, haddaysan toos u dheehanayna, ay ka heli doonaan biidnillaahi kariin qaybaha kale ee Universal TV. Universal TV studioha London, cagta xaaji si toosa u soo gudbinaya arrimaha murugsan ee baarlamaanka dalka Soomaaliya guddoomiyahoodu ka dhawaajiyey iyo wasaaradda amnigu jawaabta ay ka bixiyeen. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa ku soo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogtid? Magacaygu waa Axmed Waxtamowgid. Axmedow, gabadha marka hore may hadasha, adna waa ku siinaa fursade. Ha, gabadha marka hore u dhiib. First ladies ayaan ka maqalnay dhulka aan mid moogtahay. Haye. Thank you, cagmadhiga, thank you. Aad iyo aad waa laga dafu arkayno. Soo soco. Ha, walaal waxa rabaa wax yar. Ha. Masha Allah, aad baa ugu faraxsanahay barnaamijka uu qabtay dibweyne. Si fiican, masha Allah, aad u mahadsantaa. Magacaygu waxa la dhahaa Sacdiyo, waxaan ka soo hadlayaa London. Haye walaal. Waxa rabaa wax yar inaan ku darsado dadka dowladda Soomaaliyeed oo maaragta dowladdeenna maaragta Soomaaliya oo markasta mooshinka keenaysa oo markasta waddankii hore u socon la'yahay oo xoogga hadda isku maqawninaysa. Marka waxaan leeyahay horta nimanka Soomaaliyeed waddanku waa ku fashilmeen, waa gartay, inta way ku fashilmeen. Waxay ugu fashilmeen inaan dadkii masaakiinta ahaa oo abaaruhu hayeen oo qaxootiga hadda ay soo celiyeen oo waddankii maxay tahay ay shirkad la dagaalayaan dubaya oo leeyihin waddankii aan ka saarayna inay haddana qalalaaso waddankii siyaasadeed ka dhex abuura, waa gartay. Waxaan leeyahay ilaahay ka baqa, dadkan kitaab baa ku dhaarateen, maxay tahay waddankan dejiya, maxay tahay intaas 207 xildhibaan annagoo maanta haysana, ma waxaan kala anahay 150 xildhibaan oo wadani ah oo waddankii dejisa maa laga laayah? Dabcan inaan iyaga weydiino waaye oo kadibna aan jawaabta ka sugno. Waxa waaye walaal macan waa la dhiftooda qurbo ma rabno waddankeena, yaa rabnaa inaan ku noqono waddankii kuma noqon karno, maalin walba mooshinaa dhacaya, maalin walba dowladdaasinaana hadday noo kala kacday. Aad iyo aad madaxweynihii wuxuu la degay ciidamadii military buu dhex degay, intuu waddankii o dhan maxayt yiri ciidan baan tababaraya, maxayta baarlamaankiisna waa la kala diray. Yuu madaxweyne u noqonaya haddii baarlamaankii iyo shicibkiisa la soo doortay la kala diro? Yuu madaxweyne u noqon doonaa la yaabana? Ma military ku dhex joogayaa weli? Horta weli wax lama kala dirin, waa hadal bay taagan tahay. Bal adigu adoo halkaa aan kugu joojinayo, bal kaabahana ii dhiib si waasna fikirkiisa u dhiibto. Haye, ilaahay nabadan oo keen. Aamiin, aamiin. Adoo umahadsantahay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam, waa ku soo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogtid waaba gartay, magacaaga ii sheeg. Waxaan joogaa London, magaca Axmed Warsame la yihahda, Cornel Axmed Warsame. Cornel Axmed Warsame, soo dhawow, sideed u aragtaa murankan isaga ee iminka aad dhagihiina kusoo dhacaya muuqaaladan aad daawanaysaan? Yahow, horta waxaanu waa wax socday baryaha dan, sidoota dadku ay wada sheegeen ba dhammaantood. Waa gartay. Waa dal lagu hardamahayo weye, dalkan waa dal lagu hardamahayo. Waa gartay. Ummado kalena ku hardamahayo, dadkan gacanta waxba uguma jiraan. Waa gartay. Laakiin galabta qaladku waxaad moodaa hadda nimanka askarta ahayo booliska ahayo hadlahayay, hadalkoodu hadal cad ma ahayn, waayo baarlamaanku ciidan buu lahaa waardiyeeyo oo u jooga, iyagu hadda umana yeerano maysan sheegin in baarlamaanku u yeertay oo yiri ciidamahana kusoo xooti. Marka waxa weeyaan ciidan aan baarlamaankiina u yeerin weligoodna waardiyeyn jiray baa meesha joogay. Marka waad dareemi kartaa ciidan layska soo diray oo lasoo dirayo baarlamaanka isagoon waxba codsan oo baarlamaanka uusan oran waa baqaynaa ama waa cabsanaynaa, waxa weeyaan waa wax kaleer ah, waa wax cad weeye, waa wax loo jeedo. Ana waxa weeyaan ciidan ku filnaa iyo markay dooda hayeen iyo weligood ciidamadii waardiyeen jiray baa nimankaa u joogay. Maantana cabsi gaara oo iyaga gashay oo ciidan u dalbadaan dhisan yeerin, oo hadday odhan lahaayeen baarlamaanka rag ka mid aha ciidan naga dalbaday, hadday odhan lahaayeen macnaha riisin bay haysan lahaayeen. Laakiin annagaa u dirnay oo ciidama u dirnay ku xoojinay, cabsida ka imaan kartaa maxay tahay halka wax ka imaan kara male? Baarlamaanka weligiisu mooshin keeni jiray, weligiisu isqabsan jiray, weligiisu meesha isku haraatiyeen jiray, waa wax la og yahay. Ciidan baana u joogan oo kala ceshan jiray, ayagaaba ciidankooda qor. Laakiin ma dhihi karnaa ilaahay baa xaalka og? Awal waxay ahaan jirtay
ee baarlamaanka oo mooshin ka keena dowladda laakiin hadda baarlamaanka dhexdiisa ayaa sida la sheegayo warkana ku cad guddoomiyihii laftiisii ka keenay mooshin marka xoogaa baarlamaanka dhexdiisa hadday sartu ka qurunto ciidan uma baahna miyahay kula tahay cornele hadday u baahan yihiin waa u yaaran lahayen iyaga u yaaran lahaa waa hay-ad dowladeed waxaa kani hay-adihii dowladeh waa hay-ad dalilbasira waxa mida guddi bay iska qabteen guddi bay iska qabteen guddigii baa dhexdhexaadin ku jira waad ogeyd ilaa iyo 16 ninba hadda loo xil saaray oo loo diray inay macnaha halkan galaan marka iyaga uma siiyana iyaga dhexdoodii waa halka socdaa meeshaas waxa weye dadkan dad hubaysan maahan waa dad shacaba iyagwaa golihii shacabkaa la yidhahdaa dad ciidan baana u jooga haddii ay u baahdaan oo ay arkaan xaaladdu xun tahay ayagaa dalban lahaa oo dowladdii fulinta ka dalban lahaa in ciidama loo keeno wax ciidan oo ay dalbadeen ma leh annaga isxalinay la yidhahdeen ayagaa fadhiyey guddiba iska sameeyeen shalabo cod oo lasoo celiyo la yihi guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii baa hadda lasoo celceliyey iyagiiba xal ku jira ugu dambaystii adoon ka bixin maadaama aad ahayd sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidankii soomaaliyeed intii dhibaatooyinkii qulqulatooyinku ay jiraan ma istiri aqoontaadii dalkaagii intaad ku laabatay uga faa'idee mase adiga iyo sacdiye uun baa ducada halkaa ka wada waxa weeyaan horta xagmadhigow waa runtaa waxa weyaan horta dalka anigana waa kuu baahan yahay anigana waa ii baahan yahay qof walbana waa u baahan yahay aad yaad meeshaan ummad tiro badan baa joogta waa isniri inaan noqono 100 jeer kaligayna saraakiil kama jooga saraakiil ciiddaa ka badan baa dalkaa jooga aad yaad kulligoodna waxay isku abaabuleen 10 jeer isku abaabuley in dal la diro meeshii la tago nin kasta oo taliyaa oo ciidanka loo magacaabo asagoo abaada iyo orda ayuu kuu imaanaya wuxuu kuleeyahay wax ii imaan karana ma leh meel aan dadajiyana ma lahan qofkuna inta iska tago asagu dalka iskama dhexgeli karo hadda ma noqon karo qof iska socda wuxuu u baahan yahay dowlad baa jirta inay dowladdu ciidamadeeda u yarato saraakiisheeda u yarato la tashato quburo ka dhigato xataa dadkii shaqayn karana ay shaqeeyaan kuwaa shaqayn karina waxaad arkaysaa nin taliyaha 3 sanad gudihiis 4 baa isku bedelaysa marka waa dareemi kartaa waxa meesha ku jira waxay yihiin adiga iska tag macno kuu samayn mayso inaad ka tagto aad baan kugu mahad celinayaa labadiina oo maasha allah oo barnaamijka si wada jira uga qayb galay laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum assalaam ha waa kusoo dhaweynaya magacaaga halkaad joogtid waxaan joogaa magaalada london haye magacaaga magacayga waxaa la yihahdaa fuad fuad soo dhawow sideed u aragtaa arrimaha iminka aan halkan ka baafinaynay ama aad ka dhehatay warni hadda anigu arrinkan waxaan u arkaa inqilaab socdo oo wadadee ra-iisul wasaare khayre haye waxaan ku weydiiyey war ninkii madaxweynaha ahaa ee farmaajo xaggee buu ku dambeysay kan xero milatari galay arrinta hadda uma fadhino fuad waxaan kaa codsanayaa inaan qodobka ku ekaano aniga adiguba jawaari oo guddoomiyaha baarlamanka waad dheehatay haddaad barnaamijka daawatay waad dheehatay amniga iyo booliiska maxaad isleedahay murankan waa lagu xallin karaa adiga aqoontaada iyo garaadkaaga fuad waniganigu garaadkayga waxay ila tahay ha ciidankii meesha haystay iyo sarkaalkii hore meesha u hayay hadday dhibaata jirtay in loo daayaabay ahay waa gartay haddii ay wax kale soo baxeen oo dee u arrinku xumaadana ha inta si official ah ha oo dee weligaba xaq waxaynu ulahayn oo dadku ay sameeyaan oo dowladdu ay samaysaa markay wax isbedelaan sidii arrintii t b web oo kale dee loogu mashxaladayay waa ku gartay inuu shir jaraa-id qabto u yidhaahdo war sababtaa ayaa keentay meeshii ciidan cusub la keeno oo lala wareego oo la xoojiyo ama sirdoonka ayaa noo soo sheegay in ammaanka waddanku aanu wanaagsanayn dee waxaa la yidhi dharaar waxaa la yidhi xalaal dharaar baa la qasaa dee ilaa marka horeba kamaradaha waa laisku soo dhigaayo si jaraa-id waa la qabtaaye maxaa arrinkan si jaraa-id ugu qaban weyday dowladdi oo warxaga ay uga sheegi weyday waa hadal aad u wanaagsan waa ku mahad celinayaa fuad dabcan barnaamijyo kalena waa ka wada qaybgeli doonaa daawadayaal barnaamijkeennu waa gabagabo laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu waa kusoo dhaweynaya walaal magacaaga halkaad joogtid magacaygu waa xasan cadda walaal jooga waddanka norway xasan soo dhawow waa la socotaa barnaamijka dabcan waa daawanaysay maxaa aad isleedahay sidee ayay wax kuugu muuqdaan wallahi cagmadhiga horta waa ku mahadsantaha barnaamijkan degdega caawa soo saartay aad baan kaaga mahad celinaya aad iyo aad adna waa mahadsantaa walaal waana waxaan kugu dhaqaanaa kheyrka iyo dadka inaad caawiso maasha allah aad u mahadsantahay arrin muhiima waa arrin muhiima in laga hadlo ay mudan tahay waayo soomaalida maanta dowlad cordana bay haystaan dowlad hadda micnaha dadkii u dhaga taagayo oo dadkii himilo iyo waxay galeen hawo iyo rajabaa gashay aniga caawa muqdisho baan la hadlay waxaan dareemayaa maan jiifo karo dadka baa telefoon ku kacaya waxaa la leeyahay magaaladii oo dhan waa wada ciidan
shirar jaraa'id oo kala duwan baa la soo saarayaa. Waxaa la waxba isbarbar yaacaya. Waxaa magaalada aad bay u qasan tahay. Libaanadii waxay u kala jabeen laba garab. Tale waxay ku ansixiyeen 100 iyo 10 ayay ku ansixiyeen shirkadii DB Wilde waddaninimo ah in waddankii lagaga saaro oo waddankii isu soo farageli karin. Si fiican. Way u qiiroodeen runaantii. Si fiican. Mushkilad baa jirta meel kale ka timid oo aan la garanaynin waxa wada. maxaa isleedahay mushkiladda waa lagu xalin karaa ilaah baa xalkaaye mushkiladda xal intaan la gaarin horta xal intaan la gaarin waxay u baahan tahay mushkiladdii in caawa farti la daro ilaa shacabkii jawaari wuxuu kala hadlay caawa social mediyihii telefishinadii buu kala hadlay aad yaad wuxuu yidhaahday waxa loo socdo jawaari maaha waxa loo socdo waa baarlamaankii iyo dowladdii oo la burburiyaa dowladda maanta waxaan ognahay madaxweynaha inuu maanta u sarreeyo ninka maanta darajada u sarreyso oo micnaha salada ay ka go'do maanta waa asiga xukuumadda iyo baarlamaankana waxay ahaayeen dad wada xisaabtama oo wasaaradkastaba waxay qabato iyo horumarkay samaysay iyo wixii lagu ammaaneystay inay keenaan baarlamaankana la xisaabtamo maanta waxaan aragnaa in micnaha ay ku noqotay opposite meesha laga keeni lahaa mooshin istaag la xisaabtan ah mooshinka sidiisa xumaan maaha waa la xisaabtan dowladeed si fiican marka meeshii lagala xisaabtami lahaa dowladdii maadaama 3-4 bil ku dhawaad uu xirnaa baarlamaanka waxay noqotay in opposite ay ku noqotay maanta oo baarlamaanka lala xisaabtamo waa wax lala yaabo lala fikiro aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa dabcan waa arrin taagan oo u baahan in la sii ogaado laga sii baaraandego lala socdo had walba dhaqdhaqaaqa jira barnaamijyadeenna kalena aan waan ku eegi doonaa halka arrintu ay saldhigto baydni laakiin waa kuu mahadcelinayaa telefoonka ugu dambeeya ayaan jeclahay marka inaan soo qabto asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu hawa kusoo dhaweynaya walaal magacaaga halkaad joogtid walaal waxaan joogaa jarmalka wadnaasanta ha magacaagana cabdishaqaar cabdi soo dhawow sideed u aragtaa arrimahan iminka aad daawanaysay walaahi arrimahan waan u jeeday aad baan uga xumahay marka hore ilaahay khayra ka dhigaan leeyahay waa duco aad iyo aad marka maxaad isleedahay haddii muran jiro maxaa lagu dhammayn karaa ay kula tahay cabdirasaaq walaahi horta wax walba xal bay leeyihiin waana la isqabsadaa waxaan u malaynayaa dowladdu sida way kala hadlaysaa aad bay u kala hadlaysaa marka sidaa looma baahna waxaa loo baahan yahay wax walbaba in sharci lagu dhammeeyo iyo wadahadal aad iyo aad aad iyo aad cabdirasaaq waa kuu mahadcelinaya daawadayaal dabcan barnaamijyada soo socda ayaanu ku eegi doonaa arrinkan halka uu saldhigo iyadoo aad dhahateen telefishinka caalamiga ee universal iyo studia london iyo barnaamijka tooska aad u dhahateen oo fikirka aad ka dhiibateen hadalka shirka jaraa'ida ee guddoomiyaha baarlamanka maxamed shuu cusmaan jawaari iyo shirka jaraa'ida ay qabteen wasiiru dowlaha ee wasaaradda amniga iyo taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed oo labaduba ah laba hadal oo iska soo horjeeday kan saxda ah annagu ma hayno waxaa garan kara allaha awoodda leeya ciddii markaa iyadoo xoogaal waa dabcan barnaamijyo kale ayaanu ku eegi doonaa iyo wararka arrimuhu halka ay sadhigaan iyo sida xaalku uu noqdo intaas ayaan jeclahay barnaamijka inaan kusoo gabagabeeyo waxaa barnaamijka soo saaray cabdulaahi xirsi kulmiye iyo cabdalla cumar muniir waxaa kaloo barnaamijkan isaga ah ee xagga farsamada daadihinayay waa cabdixakiim alfaqi iyo axmed daahir axmedheere oo isaguna si fiican igala qayb qaatay waxaa barnaamijka idiin soo gudbiyey anigoo ah maxamed axmed xaaji cagmadhige intaan u yarahay iyo intaan u weynahay iyo inta jinkiya daawadayaal waa dhammaantiine meel kastoo aad joogtaan tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa ismaynaa dhaafina wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya maxamed cismaan jawaari oo goor uu shir jaraa'id ku qabtay xarunta villa hargeysa ee magaalada muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xaruntii golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata xukuumadda federaalka ee soomaaliya waxaana uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha soomaaliya in uu ka dambeeyey in ciidan gaara oo dowladda ka socda ay la wareegeen xarunta baarlamaanka waxa uu tilmaamay maxamed shiikh cismaan jawaari in arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii mooshin ay ka keeneen xubno ka tirsan baarlamaanka soomaaliya waxaana uu sheegay in mooshinkaasi uu ahaa mid jaban oo aan u dhammaystirnayn codkii loo baahnaa maxamed cismaan jawaari ayaa si faahfaahsan uga hadlay ujeeddada oo u qabtay shirkiisa jaraa'id isagoona shaaca ka qaaday in xarunta baarlamaanka ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mooshinka isaga ah hal qof baa ka dhinaaday
saad daraadeed marxaladii koowaad ma uusan marin marxaladii labaadna looma gudbin oo ahayd in laga hadlo nuxurkiisa waxaase meeshuu ku haray sida hadda qaanuunku u yahay guddiga joogtadana ay hubiyeen guddoonkii oo isku dhanna meesha ay joogeen ay qireen oo ay ku baareen alxamdulilah waxaase xusid mudan ujeedada ma aha jawaari meesha laga qaado ujeedada waxaa weye anigu marinkii waayo oo lagu baabi'in lahaa in loo fahmo in lagu baabi'in lahaa lagu burburin lahaa baarlamaanka oo uu noqdo midaan jirin ama taariikhdii uu soo maray baarlamaanka sideedaad in laga dhigo ayaa cad in la kala diro golaha shacbigana u martaan noqdo mid oo aan shaqayn karin xilkiisana gudan karin arrinta aan u sheegay waxay tahay saldhigga dowladda waa golaha shacabka golaha shacabka shacabkaa soo doortay codkii shacabku ku hadlayaa haybadda shacbigaa lagu cayaarayaa qof alle qofkii doonayo inuu golaha shacbigaasi khalkhal geliyo xildhibaanaanu nahay ra'yi baan leenahay waa doodnaa cod baan ku kala baxnaa waxaase hadda dhacday oo aan aada iyo aada uga xumahay in lagu kaco in baarlamaankii golihii shacbiga oo ah laantii sharci dejiska oo dejinta ee soomaaliya oo madax ka madax bannaan dhammaan laamaha kale in lagu soo ay xukuumaddii ama laantii fulinta ay weerar ku soo qaaday oo ay mooshinadan iyada ay daba joogto oo haddii alla ku warwahay ujeeddadan ay tahay in baarlamaankaasi uusan noqonin mid shaqeeya waxaana sababay arrimo aniga aan diiday inaan saxiixo oo ka hor imanayay nidaamka mabda'a iyo ammaanada naloo dhiibay in aan saxiixo aan ka diiday ayaa soo kiciyay arrinta tani ujeeddada ma aha jawaari meesha ha laga leexiyay waa ujeeddada waxaa loo jeedaa waa burburin lagu wado golaha shacabka dhammaan xildhibaanada golaha shacabka kuwa mooshinka keenay iyo kuwa aan keenin dhammaan waxaan ku baraarujinayaa min fadlakum ixsaanakum jawaari waa qof beritu ka tegi karaa anigana ma ihi qof kursiga isku dejinaya kursiga marta awoodda ku dhegdhegaayo ma ihi laygumana soo barbaarin laakiin waxaan walaalayaalow kulligiin idinka codsanayaa min fadlakum ixsaanakum xildhibaanadiina saa u dhan tihiin burburka ha laga ilaasho golahan afhayeenka baarlamaanka soomaaliya maxamed cismaan jawaari oo sii hadlayay ayaa sheegay in dhibaato kasta ee ka dhalata ciidanka la dul dhigay xarunta baarlamaanka ay mas-uuliyaddeeda qaadanayso xukuumadda arrinta kale hadda la ii soo sheegay waxay tahay in golihii shacbiga meeshii xaruntiisii ay xukuumaddii la wareegtay ay ka qaaday dhammaan boqol iyo dheeraadkii ciidankii meesha joogay aqlabka siday oo u tababarnaa difaaca baarlamaanka in laga wareejiyey ciidamo kale ka amar qaadanaya laanta fulinta in meesha la keenay dhibaatada meeshaas ka dhacdo waxaan caddaynayaa haddii wax dhibaato ah ka yimaadaan aniga iyo dhammaan martaa guddoonka iyo guddiga joogtada mas-uul kama nihin waxaan mas-uuliyaddeeda toos u qaadaya ra-iisul wasaaraha oo bixiyey amarkaasi in baarlamaanka lala wareego taa iyada ah shacbiga ha ogaado baarlamaankii golihiisii gacantayada kuma jiro waxaa la wareegay ra-iisul wasaaraha amar uu bixiyey ayuu ciidan meesha ka dhigay cabdiasiis ibraahim axmedoke t v universal magaalada muqdisho halkan waa taliska ciidanka booliiska soomaaliya goordhow waxaa sii jira si wada jir a ugu qabtay wasiiro dowlaha wasaaradda amniga soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska waxaana ay sheegeen inaanay jirin wararka sheegaya in xarunta baarlamaanka soomaaliya ay la wareegeen ciidamo gaara waxa ay xuseen in ciidamadaasi ay yihiin kuwa booliis ah oo ay wasaaradda amniga ku amartay in halkaasi la geeyo si loo adkeeyo amniga baarlamaanka warar ayaa soo baxayay oo sheegaya in ciidamo halkaa la dhigay islamarkaana baarlamaanka ay joogaan ciidamo sida uu sheegay guddoomiye jawaari oo baarlamaanka soomaaliya guddoomiye u ahna waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha in halkaa ciidamo uu geeyey balse shir jaraa'id uu goordhow halkan uu ku qabtay wasiir dowlaha wasaaradda amniga xasan macalin xuseen waxa uu ku beeniyey wararkaasi oo uu sheegay in ciidanka baarlamaanka la geeyey yihiin ciidamo caadi ah oo ka tirsan kuwa booliiska soomaaliya loona geeyey in amniga ay sugaan arrintaas arrin waxba kama jiraan waaye baarlamaan la qabsaday ma jiro ciidanka booliiska soomaaliyeed annagoo maxaa la yidhaahday wasaaradda amniga oo aniga hadda aan ka ahay kusimaha wasiirka wasaaradda amniga ahna wasiir dowladaha wasaaradda amniga si loo sugo maxaa la yidhaahday nabadgelyada ciidanka booliiska soomaaliyeed oo ku ammaanan hawshiisa iyo waxqabadkiisa iyo amniga sugitaankiisa oo uu kow ka yahay kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka maadaama uu furmay in la adkeeyo xarunta baarlamaanka uu ku jiro
لعد كيو إن سادرة ديت ما أنت ساعدوا مركز إيهات سديت دي أما لبسا لبدي دهورنيما أيام تليها عيدك بوريس سوماليا ويري وحنا كأمري إن وحوجيو عيدن كحوجيو حرونتا برلمان كسوماليا سيلو سوغو محلي راه داي إن حلبانة أمني جودة حاصلين تود إن بتقليو دودة مركز وجدد أنتاس أي إيهات نبكل مجرو محلي راه دوان شقدين واي بوليس كن وحكم إذا هاي ذا أمنية أو وزارة هوسي ماذا مركا سي خلط يعني لو فهمين دبينا وحن وشجينا أرنتوا إن أساس تهاي وأمر كسب بحي وزارة أمنية الصوماليات بوليس كن وخوستجو دنكيسا تليها عيدن كبوليس كصوماليا جنرال بشير أيها هوست كحريقي إن أتكين يان أمنية برنامجك حلبانا دنا أي كويهين كوا قالية تاس أيضا لقد دولينا هلكاس لجيء عيدما بوليسا oo marka lagu xoojinayay kuwii hore u joogay sida uu hadalka u dhigay een siyaasada taagan oo hadda socota waxa waajib noqotay ciidanka booliska inuu talaabo qaado kordhiyo ciidankii een baarlamaanka joogay ciidanka aanu keenay waa ciidan takhasus la waa ciidanka birmadka booliska dib u baar waad arkaysan inaanu xoojino ciidankaas ku soo xoojino ciidanka loo birmada intii aanu islayn waa laga marmi karaan oo ka saarno waxay naga tahay xoojin teeda kale to ciidanka booliisku ma aha ciidan faction uu adeega ma ciidankan wuxuu adeega umada Soomaaliyeed meel walba ay joogan xil dhabanadu waa xil dhabanadii matalay umada Soomaaliyeed oo dhan ay waajib muqaddas ah tahay in aanu hubino in waajibaadkooda ugu gutaan si saliima oo nabadgelyo ku jirto ciidanku waa dhaqdhaqaaqaya maxaa ciidankan meesha lagu qaaday ciidanka ta meesha laga qaaday ciidan military lama keenin ciidan niisa lama keenin ciidan amison lama keen ciidanka booliska dhaqdhaqaaqaysa caadiga ah waxaan oran karaa marka taas wax internal operation ah ama arin booliska dhexdiisa qosaysa inaanu awood u leenahay inaanu ku xoojino meeshaanu rabno meesha hawlgallada aanu sameynayno waa sidoo kale in meel isugu tago taasaan rabaa inaan dadka ogeysiyo taasaan rabaa inaan shacabka ogeysiyo Cabdiasiis Ibraahim Axmed okay TV Universal Muqdisho Thank you.